waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeenna youtube-ka hadahana oo kale aad ka daawan jirteen fadlan inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqadig oo subskribeta noo saaraya gambaleelkana furanayo si aad unaqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino dhammaantiin waa mahadsantihiina waa maalinimo salaaso ah taariikhduna ay ku beegan tahay anoabaatanka bisha todobaad ee luulio sanada labada kun iyo saddex iyo labaatanka dawad waxaan ku horeyn doonaa warar ay aada u qorayaan qaar ka mid ah warayaasha magaalada muqdisho iyo kuwa la socdaa xaalada dalka oo ku saabsan qaraxii eshalay lala beegsaday esaldhiggii weynaa ee jaalasiyaad kaas oo ciidan lagu beegsaday xilli halkaasi uu kusii socday ama la filayayba inuu gaaro taliyaha cusub ee ciidanka militariga soomaaliya inkasta oo uu ka badbaaday qaraxaasi laakiin dhowr qof ay halkaasi ku geeriyoodeen hadaba daawadayaal wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxda hay-adda nabad sugidda soomaaliya ay dhaqaale ku bixiyeen inaan warbaahinta laga tibinin wararka la xiriira weerarkii bahalnimo ee lala beegsaday kuliyadda jaalasiyaad ee amnigeeda sida adag loo ilaaliyo oo ay xiligaas safaf ku jireen ciidamo katirsan guudada afar iyo tobanka oktoobar oo laga soo qaaday gobolka shabeellaha hoose xubno ka tirsan daawade warbaahinta maxaliga ah ayaa xaqiijinaya in shaqhsiyaad macruuf ah ay arintan ka shaqeeyeen oo ay xooga saareen in bulshada laga jeediyo dhacdadan lagu beegsaday ciidanka xooga dalka madaxda dowladda federaalk ayaa ka gaabsaday xitaa ka tacsiyiinta dhimashada in kabadan labaatan askari oo soomaaliyeed wudanayaal baarlamaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa shirqool ku tilmaamay weerarkan dadka anku tilmaamay in uu ahaa shirqool waxaa kamida macalimo oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya isna hadalkiisa iyo siduu oga hadlay arintan ayaan doonaya inaan kula wadaage hase ahaatee intaan taas u gudbin arintan waxaa si aad ah shalay u qaadaadhigayey u falanqeynayey n gudoomiyi waa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee baarlamaankasaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga e iyo siyaasadda ne soomaaliya cali yare cali inkastoo caliyare hadaladiisa ay ahaayeen kuwo la sheegayey ama laga dhigayba inay ahaayeen kuwa uu ku dacayadeynayo xukuumadda cusub ee madaxweyne xasan sheekh maadaama uu la safnaa madaxweyne farmaajo ayaa haddana wararka rasmiga ah ee la helay ayaa iminka ay heleen warbaahinta waxaan lagu ogaaday in shalay oo dhan warbaahinta sida dalsan n five t v r t v n kan dowladda ay leedahay ees n t v dhammaan lagama daynin warkan xasuuqa ahaa ee ciidanka elagu xasuuqay taasi bedelkeedana cidda ama warbaahinada diiday inay lacagtaas qaataan waxaa ka mid a shabeelle t v iyo somali cable labadaas keliya ayaa ah labada n t v ama labada mediya ee iyagu n baahiyey ama tabiyey warkaasi ay ciidanka ku dhinteen sida dad badan ay sheegeenna waxaa loo maleynaya in uu markaasi yahay weerar shirqool ahaa Hagoyen, oo nciidankaasi lagu qaaday qorshaha ugu weyn ama nbeegsiga ugu weyne uu ahaa abaanduu ama taliyaha cusub ee ciidanka difaaca dalka ama ciidanka milatariga kaas oo dhowaan la magacaabay kadib markii xilka laga qaaday n ninkii xilkaasi hayay oo ahaa sareeyo guuto n ooba haddaba n daawadayaal caliyare cali qoraalo dhowr ah oo is-dabajoog ah ayuu soo qoray inkastoo dad badan ay xilligaasi yiraahdeen n waa nin kasoo horjeedo dowladda laakiin waxyar haddii aan idin dulmaro isna qoraaladiisa uu arintan oga hadlayay n caliyare waxa uu yiri n xildhibaanada baarlamaanka rade waxa uu yiri khasaaraha dhimashada afartan iyo sadex ayay gaartay dhaawacana todobaatan iyo afar isla goobta sodono afarsodon iyo sagaal ayaa ku dhimatay wuxuuna yiri dalsan kulmiye v t v universal iyo goobjoog iyo saxufiyiinta madaxa baraan xitaa waxaa la siiyey lacag ku baxeyso afartan iyo shan kun oo dolar waxaana lacagtaasi diiday shabeelle iyo somaali cabl lacagtaasna sababta loo siiy waxaa weeye in hoos loo dhigo een qaraxaasi uh, maadaama siduu ay wax u dhaceen markii la eego loo maleynayo in ay ka dambeeyeen n uh, kooxo uh, dowladda ka tirsan waa hagaag n in, daawade intaas haddii aan oga baxo arrintan sidoo kale waxaa soo qoray macalimo sidii horeyba aan idinkugu sheegay macalimo qoraalkiisi wuxuu ku yiri waxaan murugada la qeybsanayaa hoyooyinka aabayaasha soomaaliyeed iyo ehelada ay ka baxeen wiilasha ciidanka xukuumadda dowladda soomaaliya ee maanta lagu laayay qarax ka dhacay kuliyada ciidanka jaalasiyaad inta dhaawacmay allaha bogsiyo dareenka waalidiinta een ku arkay cisbitaal exdigfeir waxa uu ahaa mid uur ku taalo weyn ku abuuray qof kasta oo leh damiir bini aadanimo waxaan aaminsanahay in dhalinyaradaas difaac dalka dareyska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay kulug leeyihiin saraakiil laba sharlayaal ah oo dhiigooda faa-iido ku helay kuliyadda jaalasiyaad waxa ay ka mid tahay kuliyadaha ciidan ee ugu magacaweyn dalka ee lagu ilaaliyo saraakiisha marka la eego goobta ay ku taallo sida loo ilaaliyo iyo baraha kontarool ee la maro suuragal ma aha qarax xajmigiisu intaas la egyahay in xeradaas la geliyo la keeno dhagarqabihii fulin lahaa fursad uu u helo inuu isku soo xero la fahmi waayo waxaana ay tani caddeynaysaa shirqool ee la gardaadiyey ee in aanu meeshu ka marnayn dadka amniga yaqaana waxay dhahaan qofka xiran jaako walxaha qaraxa lagu soo xiray xitaa si saani ah uma laafyoon karo oo dhaqso ayaa lagu fahmi karaa sidaas darteed dowladdeenna e, gondaha ayaa loogu jiraa waana muuqataa dhagaraha e, dhacaya marka la tixgeliyo balse aan soo jeedinayaa baaris ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh inay horseedo in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dacaayada sameeyey intuba sharcigana la marsiiyo haddii aan tallaabo la qaadin wax badan ayay tani inagu soo noqnoqon doontaa waalidiin badanna waxay keniyajebi doonaan magaca dowladda sidaas daawad waxaa yiri ma aha sarkaal kale eewaa macalimo oo aad taqaanaan kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya arintana dad badan ayaa waxay sheegeen inay ahayd shirqool sidaay wax u dhaceen acadee waxaa leenahay eedaan oo taha ehel baan nahay anagaana mataaa nugumatashaa federaalk inaad ilma cabdulaahi xaaji nuur saldaradooda soo dhexga ji ceeb bay kugu tahay sem n waa isaawisay anoo a shuri suldan cabdulaahi xaaji nuur waxaan maanta ka hadlaya arin ku habboon inaan ka hadlo wakhtigeedina joogta n sacdiyo salaad samantar oo nagu matasha ee golaha federaalka soomaaliya ayaa maanta waxay soo kaxaysatay diyaarad oo ay leedahay iyadoo afkeeda ka leedahay waxaan u socdaa inaan suldaan annagaa lagu soo caanshubo baan u socdaa garow o-aad iyadoo wadata isimo badan wasiiro maxaanku dhaa federaalka suldaankeenina waa doran anaga suldaankeeni aabahay baa suldaan ahaa

waxaan u tahnidaynayaa madaxweynaha saciid cabdullaahi deni aad iyo aada iyo aad baa u mahadsan tahay waadna asiiftay sacadee waxaa leen nahay eedaan oo ta ehel baan nahay anagaana matashaa nuguabematashaa federaalka inaad ilma cabdulaahi xaajino saldaradooda soo dhex ga jir ceeb bay kugu taha same an u waa isaawisay waad isqaawisay meeshaanan ku habboontaha inaan kaala hadalno